gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay horyaalaan caqabado ay abuurtay dowladdii hore. Wariyaheena Suleymaan Xaajiraage ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay isbeddelka dhacay iyo waxa laga filan karo madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Cismaan Barre, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, waxa uu soo hadal qaaday nidaamkii lagu dhisay maamulka goboleedada. Qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabtay nidaamka federalismka, isagoo sheegay marka la eego 5 sano ee lasoo dhaafay nidaamkii dowladnimada iyo xabihii dalka ka dhacay, hadda madaxweynaha la doortay ay horta la caqabado ay abuurtay dowladdii hore. Waxana uu sheegay in laga doonayo madaxweynaha cusub inuu ka gudbo caqabadihii ay abuurtay dowladdii hore ee uu hoggaanka u hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladdii Farmaaja waxaa la rabaa yacni qaabka kore waxay u ekeed dowlad, laakiin gudaha markaad fiirisay system dowladeed dowlad ku shaqeynaysa maysan ahayn. Dadka Soomaaliyana waa la abuse gareeyay. Dadka Soomaaliya saddex ay u qaybsanaayeen, qof yacni cabsi ku nool iyo qof jeel ku jira iyo qof dhintay unbay ahaayeen. Ciidamadii qarankii la tababarayaa waxaa loo adeegsanayaa in lagu xoreeyo yacni cadowga Soomaaliyeed loogu talagalay ayaa waxaa lagu abuse gareynaya dadkii Soomaaliyeed, waad ogtahay. Waxaa lagu abuse gareynaya dowladihii muxuu ahaay dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada runtii waad ogtahay madaxweyne dowlad goboleed ee aan muxuu ahaay si cabsi ah ama si dirqi ama si aan xoog aan xilka ugu tagan ma jirin. In waxay u baahnaayeen maadaama dalka federaal uu yahay shacabkaas iyo dowlad goboleedyaas in la hormariyo ay u baahnaayeen. Laakiin waxaa loo isticmaalay dhaqaalihii dalka iyo ciidamadii, waxaa loo isticmaalay shacabkii Soomaaliyeed in lagu cabureeyo, taasoo markii dambe keentay dhibaatadii hadda aan sheegi doono faraha baan keentay. Marka xiriirka xumaaday marka dowladda la yiraahdo dowladda Puntland iyo Jubbaland runtii oo yacni ayagoo kaashanaya muxuu ahaay awooddooda iyo muxuu maskax kaashanaya iyo shacabkooda kaashanaya runtii ayaa ay ku dhici weysay. Laakiin waxaad ogtahay dowladihii kale curdanka ahaayee ka dambeeyey sidii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed runtii dhibaato badan ayaa soo gaartay. Heer siyaasiyiintooda ay tagi waayaan, heer shacabkoodii dhib badan uu soo gaaray, heer waddooyinka ay muxuu ahaay Al-Shabaab ka xireen wax badan baa soo gaaray runtii. Xiriirka markaa waxaas ayaa xumeeyey. Dabahe ayay dowladdan cusub ku wajihi doontaa arrintaasi oo aad sheegtay in mashaakil fara badan 5 sano ee lasoo dhaafay markaasi maamul goboleedyada ay kala irdhoobeen qaarkood ay dowladda ku aragti ahaayeen halka kuwo kalena ay ahaayeen kuwo mucaarada oo markaasi dowladda aad kaga soo horjeeda. Marka dabahe ayuu ku wajihi doonaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, runtii horta waxaan isleeyahay waa nin oday oo nabadoon ah, arrimaha Soomaaliyana khabiir ku ah. 4 sano madaxweyne u ahaa iyo 5 sano iyo bar uusan madaxweyne ahayn oo midowga musharaxiinta ama mucaarad hadda waxaa tiraahdaba uu ka mid ahaa, runtii waa 10 sano wax ku dhow. 4 sano dalkan ayuu soo maamulay, wuxuu yaqaanaa dalkan waxa ka hadlaysan, wuxuu yaqaanaa dalkan waxa u wanaagsan, wuxuu yaqaanaa shacabka Soomaaliya dabeecadooda ayuu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa halkii u joogtay. Waxaan isleeyahay markaa intaa markii lagu daro khibradda 5 sano iyo bar ku dhow oo dowladdii Farmaaja dalkan yacni maamulaysay, wixii shacabka Soomaaliyeed ku dhacayna macnaha wuu ogyahay. Waxaan isleeyahay markaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda garaad u dhiman ama wixii ka khaldama yacni lama dhihi kara waxba ka khaldamay, wixii ka khaldama wax bareer ahay noqonayaan. Caqabadaha horyaalla waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed marka ugu horreysa waxaa la baabi'iyey oo dowladdii Farmaajo ay baabi'isay waxaad ogtahay dastuurka ku dhaqankiisa, ixtiraamkii shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda, maxay ahayd haybaddii Soomaaliya iyo shacabka iyo dowladnimada in dib loo soo celiyo. Salaaman Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.